qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka Matabaan iyo Girijir oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay ka cabanayeen biyo yaraan kasoo wajahday ceelasha qadiimka ah oo magaaladaasi ku yaalla maadaama ay biyo yarayeen, waxaana muddooyinkii dambe ay dirayeen codsiyo ay ku codsanayaan in laga soo jawaabo codsiyadooda oo ku aadan in matooro iyo weliba ceelal kale oo hor leh deegaanka la soo gaarsiiyo. Hay-adda SWPD oo ka howlgasha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa kasoo jawaabtay dalabkaas, waxaana maanta agab isugu jira matooro, shidaal iyo tubooyin ku wareejisay bulshada ku dhaqan magaalooyinka Matabaan iyo Girijir, waxaana wax lagu qabanayaa ceelasha halkaasi ku yaala si dadku ay uga faa'iidaystaan. Munaasabad kooban oo ka dhacday ceelka biyaha ee qadiimiga ah ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay-adda SWPD iyo waliba bulshada labada magaalo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada degmooyinka Girijir iyo Matabaan oo xafladda ka hadlay. Waxa ayna u mahad celiyeen hay-adda SWPD oo hay-addii ugu horreysay oo codsigooda kasoo jawaabta, waxaana ay sheegeen inay u soo dhammaystiraan waxyaabaha kale oo ay u baahan yihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa qalabkan horteena yaalla degmada Matabaan iyo degmada Girijir hay-ad ugu daaqday. Waxaan uga mahadcelinaynaa ragganna soo gaarsiiyey dadaalka ay sameeyeen. Alxamdulillah, ilaah baa lagu mahadinayaa. Waxaan codsanaynaa qalabkani, waa qalab qaali ah oo aan aad ka soo dadaasheen, laakiin wuxuu u baahan yahay saad sheegtay inaad daba socotaan. Waxaa laga yaabaa sida adduunku hadda u haysataan in wax badan ka bedelan yihiin. Salaam bacdigeed. Waxaan baahi badan u qabnay biyaha gobolka aan ku nool nahayna, sida ah male webi badna male, waa meel iirsalaaho biyuhu ay dhib ka yihiin. In badanaan codsanay inaan helno biyaha kayd u helno, hay-adaha weydiinay. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha sharafta leh ee hay-adda ee dadaalka ku bixiyey inay noo keenaan matooradii aan biyahaas uga baahbeeli lahaa. Wixii quseeyay ceeshana waxaa ka hadlaya ama ka hadlay ceelyaqaanada, laakiin annagu haddaan nahay odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka, baahidii aan gudbinay oo ceesha waad keenteen. Matooradan aad noo keenteen, waxaan rabnaa meelo aan ku xareysano. Qalabkii hore oo matoorada ee noogu jira qolalkan yaryarka ah oo maxaatoy noo dhisna oo maxaaseed bari nooga tegin, waxaan rabnaa inaad noo dhistaan qalabkan aad noo keenteen oo caalamiga oo cajiibka oo naanba aragba hadda ka hor waxsaatan u yaal meel aan ku xareysanan in naloo dhisaan rabnaa oo matoorada dhismahana lagugu bad. Maxamed Xasan Maxamuud oo hadlaya hay-adda SWPD ayaa kula dardaramay dadka degan degmooyinka Matabaan iyo weliba Girijir ee gobolka Hiiraan in agabkan sidii lagu talagalay ay u isticmaalaan, waxaana uu sii raacshay hadalkiisa inay ku kontaroli doonaan qalabkan aan u jeedin. Waxaa kusoo tabarucay dowladda Jarmalka, waana qalab ay bixiday deeqdeeda dowladda Jarmalka ay ugu talagashay deegaankan. Markaan direyna waxaan dirnay 5 ceel, 2 Matabaan ah, 2 Girijir ah iyo 1 Qodqod ah. Qodqod oo dhibaato badan markaas ka jirtay, dad kale ka jawaabay, waa mahadsan yihiin ayagana. Markii laga jawaabanay ceelkii kale, meel kaloo Soomaali isku mid waayo, meel kaloo dhibaato ka jirto baladweyne oo gudbinay. Qalabkan aad u jeedin waa qalab dhammaystiran oo loogu isticmaalayo ceelasha, wax ka maqan male, wuu dhammaystiran yahay. Waxaan ka rabnaa horta inaad naga gudoontiin. Markaad gudoontiin, waxaan ka rabnaa inaad xifdidiin intifaaciisa. Qofku marka waxa ilaashado si fiican ugu intifaaca. Marka qalabkiinu waa dhammaystiran, hadda maanta wax ka maqan male. Baahiyaha kalood noo sheegteen waa idinla qaadayna insha allah. Waxaan ka qaban karna waa ka qabanaynaa. Dhismaha meeshii waxaad ka hadasheen meeshii la gelin lahaa qalabka, dhismihiisa inaan ka qayb qaadano ayadana waan ka qaadanay insha allah. Ugu dambeyntiina waa xaflada ka hadlay mas-uuliyiin kala matalaya degmooyinka Girijir iyo Matabaan, waxaa dhankooda hay-adda ay uga mahad celiyeen sida ay codsiga baahidaas jiray ay uga soo jawaabeen, iyagoo dhinacoodana sheegay inay isla xisaabtan samayn doonaan oo qaabkii hay-addu u bixisay loogu adeegi doono bulshada, isla mar ahaantana ay kula xisaabtami doonaan dadka milkiilayaasha ah ee ceelasha gacanta ku haya
ee agabkan lagu wareejiyay degmooyinka Mataban iyo Girjir oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ka jiray biyo la'aan ay soo wajahday dadka halkaa ku nool ka gadaal markii ay biyo yareeyeen celashii qadiimiga ahaa oo halkaasi ku yaalay waxana dadka deegaanka ay muddooyinkii dambe dirayeen codsiyo badan oo ay ku codsanayaan in xaaladooda dhinaca biyaha ah wax laga qabto. Waxaan haasho cusub leh Somali Cable Gurcel.